wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa magaalada baydhabo ee xarunta maamulkaasi ka daahfuray tababar loo qabtay wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi waxaana tababarkaasi suxufiyiinta lagu baray sida ay warbaahintu u awoodsiin karto haweenka faafaahinta warkaasi waxaa magaalada baydhabo ka soo diray wariyaheenna xuseen kulmeeye tababarkan maanta loo qabtay in ka badan 45 saxafiyiinta koonfur galbeed soomaaliya ee ka dhacay magaalada baydhabo wuxuuna ku saabsanaa doorka saxaafaddu ay ka qaadan karto awoodsiinta haweenka soomaaliyeed waxaana tababarka taabageliyey hay-adda CRD waxaana looga hadlay tababar mowduucyo muhiim ah oo ku saabsan cinwaanka tababarka wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ugaas xasan cabdi maxamed ayaa ugu horeyn daahfuray barnaamijka tababarkan tababar macnaha shay weli waa in isin wala ku kororsataan wala isin ku faa'iidaan ku baadana dadkin isin ku faa'iidaytaan annagana meelo meelana iska kooye la isku sheekooday laka baashaali laku tabi innagana lamaada baretenshinkin casharada macalimiinta wariyaalka wuuweyn aan turogaansan sii doonaa isin iidan dhegaysataan gaar ahaanna dareenka eh ani han raabto soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed soomaaliya ku qayb qaadowka siyaasadda iyo eedan yartay in laka dhiili gariy in iyo meel walba xafiisya dowladda iyo nayto arrimaha bulshada intii waba doorsho iyo ku qaadadaan wariyaalka koonfur galbeed soomaaliyana dabcan balaan badan oo wariyaal ay ka jiraan haan kaleda iyoona haka dhiirida fadaa iniyo saxaafadda hagalaan socodyo lan dheegoona laka dhiiri geliy arrimaha kale ee haweenka iyo nayto bulshadana walbadan iyo ku qabadan wali rajay maalinta inka dambeyta oo seminaarkan hasiin hirimo doonoon biidni illaahi tacaala haddii suurtagal ayta inaan isiin kooye waana san dhegaysada walaa isinku faa'iideen sisan baryay dadkin ininku faa'iidaytaan seminaarkii lamaada baridareeray oo lamaada wasaaradood dabcan liidkana wasaaradda haweenka lata unina maadaama wada shaqeynna oo dhahoyta walaa la tababaraw fikirkii aragtida wasaaradda haweenka iskulahayti inii wariyaalka la tababara gaar ahaan sablaanta lansiiya awoodsiin ama kobac sidii oon dareemaan siyaasadda duurka iyo kulleyn dadka la tababaro haayana dadkii wasaaradda warfaafinta wacyigelinta koonfur galbeed soomaaliya xukumaasi wasaarad walba dadko xukumaasi doorkoo lata wal isdiidow male markan walaan ku shaqeeyana wasaaradda haweenka iyo nita warfaafintaba kobcinta dowladnimada koonfur galbeed soomaaliyu eni si wada jaraenna shir aan gobada korno si gaargaarena aan gobada korno kulligaanooba unguntada korno sidii dadkan horumarsha iyo nita dhaqaalajay wa ku shaqeeyay fadi seminaarka ni furunya biidni illaahi tacaala gabagabadana wali rajeeyey in aan isiin kooyi doono alla haddaba waa kuwan qaar ka mid ah aragtidooda saxafiyiintii ka faa'iidaystay tababarka maanta sidii kaalintooda haweenka u muujin lahaayeen maadaama warbaahin ay yihiin wariyaashana badana inta badan laleeyahay haweenku doorkooda ma siiyaan marka in ilaa 45 wariyaasha ku dhaqan baydhabo iyo xudur iyo ay ka qayb qaataan barnaamijkan sharaf iyo sumcad bay inoo tahay mar anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta koonfur galbeed suweja guul bay u tahay qabanqaabaday lahayd in intaan wariyaala isugu keento oo barnaamijkan loogu faa'iideeyo waa ku faraxsannahay siminaarkan socon doona muddo 2 maalin ah oo looga hadlayo qaabka qaab noocee ama qaabka loo awoodsiin kara dumarka soomaaliyeed marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshada runtii siminaarkan wuxuu muhiim u yahay dhammaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku dhaqan koonfur galbeed soomaaliya waxaan isleeyahay siminaarkan inuu wuxuu markaasi ku soo aaday waqtigii loo baahnaa wayba ku socdeen radio koonfur galbeed soomaaliya oo xaruntisata magaalada xudur training unu geekna nmbi siminaarkan geekna nmbi maasha allah walbadana muhiimnin ku haay intii oo unu noomaqo intii unu ku baran waana ka faraxsanna insha allah training intii unu haku qayb qaadan tababarkan looga hadlayay dhiirigelinta iyo sare u qaadis haweenka soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadan karaan saxaafadda ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah sankulmiye afrax budland tv baydhabo